Asalaamu calaykum daawade meel walba oo aad joogtid ku soo dhawow qiso aad u murugo badan isla markaana tiiraanyadeeda gaarka wadata. Qisadan oo ku dhacday ayeeyo 69 jir ah oo jacayl dartii hantideeda ku weysay isla markaana nafteeda qiimaha badan sidoo kale ku weysay. Haddaba sida u dhacday qisadan ayaan idinkaga sheekeynaynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan isla markaana aad la wadaagtaan channelkan asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan qisooyinka noocan oo kale ah iyo wararka kale ay idiin soo gudbino. Channelku waa Qorshe Show. Waa dhacdo isku xiraysa oo silsiladeeda murugada ay xiriiriso dalalka Australia, South Africa iyo Nigeria. Waxay nooga bilaabanaysaa halkan oo ah galbeedka dalka Australia. Chiti waa magaceeda. Haweeneyda aan sheekada idinla wadaagayno, ninkeeda ayay ku weysay xanuunka kansarka sanadii 2009 ayuu geeriyooday. Iminka waa ayeeyo oo caruurteeda ayaa caruur kale korsanaya. Waxa ay ku nooleed tuulo yar oo 200 mitir koonfur bari ka xigta magaalada Perth lagu magacaabo ee dalkaasi Australia. Cidlo ayay wehel u ahayd muddo, mana jirin cid kale oo ay weheshato mar haddii ay weysay ninkeeda. Habeenno badan iyo maalmo aan kala joogsi lahayn, hurdo la'aan iyo nasiino yari ay isku darsatay, waxay soo haabatay laptop yar oo muddo meel ku xareysnaa, waxaana ay isku dayday inay internetka ka fiirfiiriso waxa ay nafteeda baadi goobayso oo ah ruuxa ay nolosha ku heshato. Bogagga lagu sheekaysto ayay si hagar la'aan ah maskaxdeeda u gelisay, indhaheeduna waxay raadinayeen bal inay aragto ruux ay nolosha la wadaagto. Dadaal badan kadib, waa halka ay JC Moko ku kulmeen. Waa arday da'yar oo ku dhashay dalka Nigeria isla markaana ku nool magaalada Lagos lagu magacaabo. Waxa uu sheegay wax walba oo ay doonaysay indhaheedu ay maqlaan, qalbigeeduna ku dego. Aad baan kugu xiisay, waxaan sugi lahaa inta aad nolosheeda ku soo biirto, ayuu qalbigeeda ku soo jiidanayay. Muddo isbuuca kadib, waxaan filayaa inaan noqon doono xaaskaaga ayay tiri. Waana sugi la'ahay ayuu ugu warceliyay. Ma isweydiinaysaa sababta wiilkan yar islaanta ka weyn oo qiyaastii 40 sano ee u dhaxaysa da'dooda oo ku nool masaafo ahaan dhul u jira 13 kiiloomitir ay u doonayso inay nolosha la wadaagto? Haa, waa macquul badankiin in su'aashan ay qalbigiina ka guuxayso, laakiin haddii aad nala sii socotaan oo channelka ku sii tixnaataan, sheekadan aad sii dhegaysataan, waxaad helaysaan xogtoo dhammaystiran. Dad badan oo dhacdadan baaray ayaa isweydiiyey oo ay ku jiraan xitaa carruurtii ay dhashay, laakiin ma jiro cid ay war ka maqlayso. Dhagaheeda ayaa u duleelay keliya maqalka erayada loo diyaarsaday in sida dhimbisha oo kale qalbigeeda loogu gubo. JC Moko wuxuu ka mid yahay koox dhalinyaro ah oo farsamadoodu ay tahay inay degaan qalbiyada iyo maskaxda dumarka ku cidlooda nolosha, waana xarfaan u tababaran xodxodashada oo biilkooda ayay ka raadsadaan. Kumanaan warqadood iyo hadallo uu u diray ayaa buux dhaafiyay taleefanada iyo akoonnada ay ka samaysatay baraha bulshada. Waxaa jira habeen ay in ka badan 12 mar wacday teleefoonkiisa, warqado badan ayuuna u dhaaftay oo ay aad uga hamuun qabtay inay la hadasho. Ma ila hadlaysaa waqtigan? Aad baan kugu xiiso qabaa, fadlan ii jawaab, ayaa ka mid ah erayada ay u qoraysay. Laakiin muddo uu ka aamusnaa kadib, waxa uu sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray lugta, isla markaana uu la oynayay xanuun daran oo hayay. Waxa uu raaciyay oo ka codsaday inay u soo dirto xoogaa lacag ah si uu ugu daweeyo lugtiisa. Durba waxa ay weydiisay imise ayaad u baahan tahay. Waxa uu sheegay inuu doonayo lacag dhan $400. Kuma ekaan keliya halkaas ee waxa ay noqotay naas irmaan oo uu nuugo in muddo ah. Hunguri dheer ayaa sawaday kuma hakan intaasi waxa uu u gudagalay gabagabaynta qorshihiisa dhabta ahaa ee uu damacsanaa. Waxa uu xoogga saaray inay iska soo iibiso gurigeeda
arrinta la xiriirta sheekadaasi ayaana ahayd sidan: waxaan doonayaa inaad iska soo iibiso guriga, ma rabo inaad aad u kala fogaanno, hal meel inaan nolosha ku wadaagno ayaan doonayaa, ayuu yidhi. Guriga inaan iibiyo waqti ayay qaadanaysaa, suuragalna ma ahan hadda, ayay ugu jawaabtay. Laakiin waxa uu sheegay ama weydiiyey bal in bangiyada ku yaala dalka Australia ay ka iibiso si ay ugu fududeeyaan qarashka, isla markaana durba ay ugu soo dirto ama ay u timaado ayadoo qarashkeeda wadata. Waxa uu sheegay asagoo hadalkiisa sii wata inuu aad uga walwalayo keliya ee uu doonayo inay nolosha meel ku wada qaataan. 3 sano oo sheeko dhalanteed iyo khiyaali qalbiga loogu dhisay haweeneydan gacanta u soo gashay ruux caadaystay cabista dhiigga iyo dhicista dadka hantida leh. Bishii 11aad ee sanadkii 2011 ayay go'aansatay inay isaga soo guurto dalkeeda Australia si ay nolosha inta ka dhiman ula noolaato saaxiibkeeda internetka oo aysan ogeyn xogtiisa dhabta ah. Balse kadib maxaa dhacay? Nala socdaa wade, sheekada weli way sii socotaa, xogteeda oo dhan. Waa dhab, qof walba oo bini'aadana waxa uu leeyahay dhan uu uga jilcan yahay. Waxa luqadda qalaad lagu yiraahdo soft side kuma sii jirto marka uu jecel soo galo meesha. JT waxay ahaayeen keliya oo ay arkaysay ruux u dhisay hawo been ah oo loo ekeysiyey jacayl iyo farxad ka fog tan cidlada iyo murugada ay dareemaysay. Ma ogase in ruuxa ay wehel moodeyso uu haween kale sideeda oo kale ah oo kala jooga dunida dacaladeeda uu soo xaaluufiyey bangiyadooda wixii ku jiray xitaa uusan u dhaafin hanti maguurto ah. Aawase dhagihii maqli lahaa digniinta la siinayo si looga badbaadiyo cadowga ee afkiisa ku sii socoto. Waxay noo bilaabanaysaa sheekada safarka. Waxay u tafaxeedatay inay u safarto waddan aad uga fog halkay ku noolayd oo weligeed aysan ku fikirin inay tegi doonto. Waxay hahaabatay wax walba oo ay haysatay, waxayna bangiyadeeda kala soo baxday wixii qarashaad ahaa oo ku jiray. Tikidkii ayay soo jaratay, waxayna u soo jarmaaday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waa safar qaatay in ka badan 9 saacadood oo xiriir ah. Guri ayay ka kireysatay magaalada Johannesburg, xaafadaha ugu qaalisan, laakiin weli ma imaan Moko oo waxa uu jiraa dalkiisa Nigeria. Maalmo la tiriyey waxay isku bedeleen bilo. Wiilka weli waxa uu ciyaarayaa qorshihiisii uu ku qalday haweeneydan, waxaana uu qiil ka dhigtay inay jiraan cillado ka haysta warqadaha socdaalka iyo kuwii dalku galka. Iyaduna waxay qabanqaabinaysaa arooskiisa iyo mashxaradii. Lacagihii ay ku talagashay weli waa ay sii guranayaa oo sidii bay marba xoogaa ugu dirtaa. Codsi kale ayay u dirtay saaxiibteed ay uga soo tagtay magaaladii ay ku nooleed ee Perth si lacago kale ay ugu soo raadiso. Wax walba oo ay haysatay ayay iibisay, xitaa gaarigii yaraa ay ku socon jirtay. Wixii la sugaba Moko uu iskeenay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Laakiin nasiib darro, saaxiibtii uu ku degayay waxaa jeebkeeda ku soo haray maalinka uu International Airport-ga ee OR Tambo ka soo degay $5 oo keliya. 4 maalin iyo 4 habeen oo riyada ay soo raadisay qayb ka mid a laga tusay. Kadib meedkeeda ayaa laga helay qolkii ay deganeed, keliya qolkeeda. Dilkeeduna waxa uu ahaa mid u muuqday inuu ahaa qof isdilay. Kaniiniyaasha hurdada waxaa laga helay sariirta dhinaceeda halkii ay jiiftay. Laakiin booliiska ayaa ka shakiyey in haweeneydan laga qaatay dhammaan agabyadii ay wadatay sida laabtoobkii, dahabkii ay xirneyd, taleefanno iyo baasaboorkeedii. Haddaba macquul ma tahay in saaxiibkeeda uu dilay kadibna uu u laabtay dalkii uu ka yimid ee Nigeria? Waa arrin culeyskeeda leh in aad qof dambiile ah ka dhex raadiso dalka ugu badan dadka qaaradda Afrika ee Nigeria. Laakiin kooxaha dambi baarista waxaa jira farsamooyin ay ku helaan dadka dambiyada ka gala dadka kale iyo dowladaha. Kooxaha booliiska ee waxbaara ee dalka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, waxay xiriir la soo sameeyeen kooxaha dambi baarista iyo dabagalka lacagaha sida qaldan ku soo gala dalkaasi Nigeria. Waxayna u sheegeen inuu jiro ruux lagu magacaabo Jose Moko oo soo dhacay lacago fara badan, isla markaana la tuhunsan yahay inuu dilay haweeney u dhalatay dalka Australia oo joogtay dalka Koonfur Afrika. Booliiska Nigeria waxay sheegeen in mararka qaar
ay qabi jireen ama ay arki jireen dad soo dhaca lacago fara badan islamarkaana loo celin jiray dadkii lahaa marka la qabto, balse arrintan dilka wadatay iyo dhaca waxay tahay mid ku cusub dhankooda. Waxaa la galay mid guryaha waaweyn ee la tuhmayay xilli habeen ah, waxaa dhex jiifay rag dhalinyaro ah iyo dumar. Arrinta cajiibka waxay ahayd in guriga ay dhex yaaleen taleefanno qaali ah iyo sidoo kale kombiyuutarro. Kulli waxa kaliya loo isticmaalayay tahay in lagu dago dumar iyo rag maalqabeenno ah oo ku nool dalalka dunida, lacago fara badanna looga dhacay. Waa macquul kooxahan in mararka qaar ay dadka wada shukaansadaan ayagoo hal qof isaga dhigaya. Waxaa kale oo guriga yaalay ayaa ahaa gawaarida noocii ugu dambeeyay islamarkaana qaaliga ah. Halkaa kuma ekaan waxaa kuwii la qabtay lagu raadiyey haddii ay jiraan kuwo kale oo magaalada kula jira. Waxaa la galay guri kale oo ay degan yihiin hogaamiyaha kooxdan iyo rag kale oo ku xiga oo dhanka farsamada wax dhicista. Intii kale lagu qabtay gurigaasi ayaa sidoo kale gurigan yaalay haddii ay noqon lahayd taleefanada, kombiyuutarada iyo sidoo kale gawaaridii alaabaha kale ee qaaliga ah ee gurigaasi dhex yaalay. Arrinta cajiibka ah oo dadkii wax baarayay iyo sidoo kale warbaahinta la yaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd in dhalinyaradan dhammaan ay dhameeyeen jaamacado heerka koowaad ama heerka labaad ee cilmiga IT-ga oo ay ka barteen. Ninkii baadigoobka loogu jiray ee Jose Moko weli lama qaban, kumana jiro labadii guri ee booliiska dhalinyaradu ka soo qabteen. Baaritaankii ayaa la sii waday 1 sano ayaana ka soo wareegatay markii uu dilka u geystay, waxaana suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo Jose Moko oo 29 jir ah, ku abuuray jacayl JT oo 69 sano jir ah. Marka loo eego da'dooda, farqiga u dhexeeya ayaa noqotay 40 sano inay ka weyn tahay wiilka ay jeclaatay. Ujeedka dhabta ah ee wiilkan waxa uu ahaa in haweeneydan uu lacagta ka qaato, balse iyada ujeedkeeda dhabta waxa uu ahaa inay nolosha la wadaagto, farxadna ay la qaato inta ay nolosheeda ka dhiman. Balse nolosheeda ayuu dhaafiyey, hantideedii oo dhanna waa uu qaatay. Waa laga yaabaa daawade inaad sheekadan la yaabto, balse waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dalalkan idiin soo sheegay ee Australia, South Africa iyo Nigeria. Haddii aad la kulantay dhacdo noocan oo kale ah, nala wadaag qaybta comments-ka. Waxaan idinkaga codsanaynaa inaad channel-kan subscribe inoo saartaan si asxaabtiina oo dunida dacaladeeda kala joogto uu gaaro.